بسم الله الرحمن الرحيم. هلكني وا راديو ورسن عودكا سوماليدا خودا اي ودنكا نيدرلاند ديستيال صاحبيال waxaa ku soo dhawaatan barnaamij gaar ah oo ku saabsan fanka iyo suugaanta. Barnaamijkeena fanka iyo suugaanta waxaa marti inooga ah fanaanka weyn ee caanka ah ee Soomaaliyeed Fuad Muraase oo in badan oo ka tirsan shacabka Soomaalidu ay si aad ah u wada garanayaan. Fuad Muraase haatan waxa uu ku nool yahay magaalada Khawda ee waddanka Netherlands asaga oo ka tirsan xubnaha jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Khawda ee waddanka Netherlands. Haddaba fanaanka Fuad Muraase ayaan waxaan isku dayeynaa in aan wax badan ka ogaano taariikhdiisa nololeed iyo weliba midda faneed, iyadoo aan la socono in Fuad Muraase uu marka loo fiiriyo shacabka Soomaaliyeed uu ku leeyahay taageerayaal aad iyo aad u farbadan. Fuad Muraase, marka hore ku soo dhawow raadiyo oo warsan codka Soomaalida magaalada Khawda ee waddanka Netherlands. Aad iyo aad baan ugu dhoway Maxamed, aad iyo aadna waan ku salaamayaa adiga iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaantiinba. Fuad Muraase, waxa aad ka tirsan tahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ah ee sida aadka ah ay Soomaalidu u wada garanayaan isla markaasna ay u xiiseeyaan aheesihiisa. Haddaba adigoo jaaniskan ka faa'iideysanaya, bal dadka Soomaalida ah ee ku dhageysanaya, bal ugu sheekay taariikhdaada nololeed. Fuad Muraase, waa ayo, goormay ayaad dhalatay, halkee ayaadna ku dhalatay? Waa su'aal aad iyo aad u qurux badan Maxamed. Su'aashaa in haddii aan kaaga jawaabo, taariikh ahaan sanadkan dhashay waa 1996, waxaan ku dhashay oo aan kusoo barbaaray yaraantaydii magaalada Hargeysa. Intii dugsigeygii hoose iyo dugsigii dhexe iyo dugsiga sare anigoon dhammaysan ayaa waxaa dhacay civil warkii Soomaaliya oo dhan ka dhacay. Markaas ayaan ka soo baxay waddanka. Intii ka dambeysayna, adigu badi ahaan Maxamed, waxaan ku noolaa sanad iyo badh iminka aan joogay Netherlands mooyaane. Intii u dhexaysay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, si ahaan magaalada Abu Dhabi ayaan ku noolaa. Haddii aan kaaga bilaabin, aan dub aan ugu noqdo su'aashii ahayd xagga fanka, miyow fanku deema in Maxamedow waa shay aad u qaaliya, waana waxyaabaha qofka bini'aadamka hadii kor la yidhaahdo amba ay waraysiyo badan oo magaranaysaayay fanaaniin hore bixiyeen, waa wax qofka dhiiggiisa hadii kor lagu tilmaamo inuu ku jiro. Marka waxaan odhan karaa fan ahaan xilligaasaan bilaabay ilaa habeenkan wax kala gartay hees Soomaaliyeed baan dhegeysanayo. Waan jeclaa suugaanta iyo afka Soomaaliga iyo fanaaniintiida iga horreysay heesahoodii. Intaba tixgelin gaara ayay aniga noloshayda iyo saameyn aad u ballaaran ayay igu lahaayeen. Waxaan garanayaa mar muusig lay tumo oon heeso, waxaan garanayaa barnaamij luuran jiray, waxaa luuran jiray Ceel Jaalle oo loo diri jiray dhalinyaradii iskuullada waqtigaa ku jirtay. Waxaan malaynayaa taariikhdu ahayd 68 meelaha ayaa magaalo Hargeysa u dhow oo Gabiile layda ayaanu kaga jirnay Ceel Jaalle. Halkaas iigu horreysay muusigii lay tumo, ninkii ii tumayna inuu alaana nool yahay baan malaynaya, waxaa luuran jiray Ibraahim Mawjada. Marka ilaa xilligaas waxaa ku oran karaa fanka baan maqnayne waan ku jiray. Marka Fuad Muraase, xilligii ugu horeeyey aad ku soo biirto fanka Soomaalida xilligii ay ahayd? Horta waqtigaa kuu sheegayo kuley 68 bay ahayd Ceel Jaalle, waa markii ugu horreysay ee muusig lay tumo. Inkastoona heesa anigu aan lay tumayna heesa fanaaniin hore ay lahaayeen lay tumayey, waxaan toos ugu biiray markaan soo galay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Si ahaan taariikhdu markay ahayd 1990 meelaha 1990 baan sidaan jeclay ahayd.
markaasna si toosa aan uga qayb qaatay oo aan halkaa riwaayada ku dhigay oo xaflado amba fanaaniin waaweyn oo dibadda ka timi aan kala qayb gelayay noloshayda, halkaas fanka aad uga sii bilaabay. Marka fanka yaa isleedahay waa uu kugu dhiirigeliyey, maxaas u sabab ahaa in mataqaanaa aad fanka aad ku soo biirto? Wallaahi maxamedow, kolley de qofku bulshuu la nool yahay amba de asxaab buu leeyahay, marka asxaab badanoo lahaa ayaa aad igu dhiirigelisay si ahaan ninkan ku odhan karo wuxuu ka qaatay fankayga door la xaadle ee aad iigu tabcay ee isoo magaransaaye gacanta igu haye wuxuu ahaa nin aanu saaxiib nahay oo walaalkayga qaaliga ah oo la yidhaahdo Axmed Xasan Xaynaan oo imkana ku nool dalka isku tagay Imaaraadka Carabta. ninkaas aad iyo aad iigu dhiirigeliyey Maxamed. Waa tahay marka fanku waa qaybo badan yahay, marka adigu ma fanaan oo mataqaana heesa oo heesaha ku coday keli ayaa tahay mise sidoo kale dhankii mataqaana laxanka iyo maxaan ku rahdaa iyo codayntii iyo intaba isku garanaysaa? Maya Maxamed, horta fanku uu qaybo badan yahay. Anigu musigeeshin horta mihi oo muusiga ma garaaco, laakiin heesa ahaan ayaan inta badan qaadan jiray. Haddii amba rawaad la dhigayo amba googoos amba xaflad, kolba muuqaalka iyo wejiga layga baahdo nin buuxiya oo kalsooni magaranaysa ay fanaaniinta kale ila joogtana ay ku qabaan ayaan inta badan ahaa. Marka waxaa muuqata baryahan fanaaniin far badan oo dalka Soomaaliyeed u soo baxay, waxaa la sheegaa in ay ku soo caanbaxeen heeso oo markaas ayagu aysan lahayn. Marka adigu ma heese adigu kuu gaar ah oo aad adigu leedahay ayaa ku soo caanbaxday mase heesihii hore loo qaaday? Maya Maxamed, su-aashaas horta waa su-aal aad u fiican. waxaana filayaa fanaan kasta oo Soomaaliyeed markuu stage imanayo ugu horreysa kolley wuxuu leeyahay lama shir yimaadee, wuxuu la yimaadaa waa heesihii fanaaniintii hore ayuu ku fariisiinayaa magaranaysa codkiisii iyo horta inuu bulshada kusoo dhex galo. marka aniga laftaydu haddaan ku yidhahdo heese aan lahayn baan kusoo galay, dee waa mid aan magaranaysa maskaxda bini-aadmiga aan geli karin, laakiin heesihii fanaaniintii hore ayaan intii horeba ee dadka aanu isbarinaynay aan qaaday. Waa tahay marka ma xasuusataa heestii kugu horreysay oo adigu aad lahayd oo mataqaanaa aad codkeedii iyo laxankeedii ama aad oo hees adigu ku gaar ah oo aad qaaday ma xasuustaa? Si macan baan u xasuustaa heeska iigu horreeyey, hees aan anigu leeyahay oo aan qaado waa hees la yidhaahdo Dhuuxiyo Lafaha Dheer. waxaa lahaa nin aanu saaxiib nahay oo imika isaga laftiisu dalka Imaaraadka Carabta ku nool oo la yidhaahdo Axmed Jire Bandheye. heeskaas iigu horreeyey hees aan qaado. Waa tahay kahor inta aanan dhegeystayaasha aanan u ciyaarin heestaasi oo ahayd heestii kugu horreysay, bal adigu wax ma naga maqashin kartaa adigoo codkaaga adeegsanaya xilligan? Haa, waan kaa xasuusin karaa. heeskaasi wuxuu u dhacayay Dhuuxiyo Lafaha Dheer, jirkaygaba dhammaantii tii lagu dhex beere qulqulaysay dhiigay, markii aan ku dheedabamba aan dhab ku dayo sidaad iigu dheertaa farxad lay dhameeya.
Ta
ماني لوني قردي لك عاشقا بين عاقا إلى قابو كيلالي آه الليله وحبا كدعي وهيس رنتي آد يآد ومعان أو آن فيلايو إن فربطن أو كتير سن ديجستياشو إن أي سي آد أه أي أقنع سي هذا بقى هيس تاسي محا أي كساب سنة محا كوود اللي يسلد إن هيس كا ولي وحن نكان كوش شغية ليلا أحمد إن شري باند هي أي هيس كا مليهيسا قري حبك الناحية دا يعودكو وودا عيانا وحسميي ninkii aan kulaha tacab badan buu igu leeyahay axmed xasan xayiran ayaa ku raray muusiga iyo laxamka heeska marka heeska ujeedadiisa iyo micnihiisuba waxay toos u khuseynayeen oo taabanayeen abwaanka heesta sameeyey marka waa garanay waa mataqaana adigu waxaad lahayd keliya ku codayntii waa tahay fuad muraase marka la fiiriyo fanaaniinta soomaaliyeed waxaa jirta fanaan baa waxaa dhacaysa inuu mataqaana fanku uu ku soo biiro oo markaa si dhaqso ah uu caan u noqdo oo dadku dhan mataqaana ay wada bartaan qaarna waxaa laga yaabaa in muddo ay ku dhex jiraan oo aysan taageerayaal farbadan in helin oo runtii maxaa la yidhaahdaa fankii weli aada mooddo in ay gadaal ay kasoo wadaan marka maxaa ayaad isleedahay arrintaas waxaa ugu wacan maxamed horta waa su-aal aada u muhiima midka waxaa jira sidaa hadalka aad u dhigtay haddii aan u raaco dad fanka fadradiir amba waqti yar oo gaaban ku jiray oo hal mar aad arkaysa magaranaysahay inay dadaal xooga ay sameeyeen oy kusoo baxeen iyo dhalinyaro badan oo in badan soo jiitamaysa marka horta dadku de fanka hala wada jeclaado fanaaniin hala wada ahaado haddana mirka maxamed oo meesha ku jira waxa weeye qofna waxaan wuxuu siinaya ahmiyad gaara oo laga yaabo magaranta danihiisa kaleo dhan inuu aftal ka dhigo fanahaan qofna waxaa laga yaabaa isagu arrimihiisa iyo danihiisa markuu faadiga wixii u noqdo isagu wixii dhiigiisa ku jiraan haddana markuu faad u noqdo inuu de shaqada galo inta kalena howlihiisa gaarka uu qofkii mashquulba ku yihi marka taa lafteeda way sababtaa oo qofka waxa faadiga badan isagu u helayo iyo waqtiga uu gelinayo ayay aniga shaksiyan ay iila muuqataa marka anigoo kale niyow fanka aad baan u jecelahay haddana dubudhac badan oo aniga xaggayga ayaa aad u jiray marka waxaan taan u malaynaya waxa weeyaan maxamedow waa dadaalka oo qofka ayay ku xiran tahay fuad muraase waxa aan ka maqalnay fanaaniin kale oo soomaaliyeed in mataqaana aad adigu si aad ah aad usoo gacan qabatay oo maanta caanka ah oo bulshada soomaaliyeed ay wada garanayaan bal fanaaniintaasi wax mataqaana xiriir ah mala leedahay bal fankoodii iyo qaabka usoo gacan qabatay iyo hadda xaalka ay ku sugan yihiin maxaad aad ka dhihi leed waa su-aal aad u muhiima maxamedow deyntii aan fanka ku jiray dhalinyaro badan oo dee fanka iigu timi oo waddanka aan joogay imaaraadka carabta iigu timi way jireen marka horta qof waliba waxbaa lagu xantaa anigu waxaan ahaa dhalinyarooyinka dhalinyarada soo kacaysa ee soomaaliyeed ee fanka doonaysa dadka aada u taageera ee aanoo taydaba eegin tooda aan laga yaabo inaan anigu juhud iyo xoog aan isla barbartaagi jiray iyo awood iyo wixii aan u qaban karo marka dhalinyaro aada u badan oo iminka bulshada soomaaliyeed wada taqaano waxaan malaynaya dema qurux badna hebeliyo hebeliya aan idhaahdo ayaa jirto dee magaranaysa qaar inta badan aanu xidhiir wada leenahay oo aanu dee wada xidhiidhno oo inta badan dee ii og kaalintaan u galay iyo dee magaranaysa marka way badanyin mid iyo laba lamaan karo waa tahay xilligan oo aad ku nooshahay waddanka Netherland waxaa jira fanaaniin kale oo soomaaliyeed oo ayagana ku nool magaalooyinka kale ee waddanka Holland oo runtii ku leh taageerayaal aad iyo aad u farbadan adigu waddankan muddo oo sida aad noo sheegtay waxaad ku nooshahay aad iyo aad u kooban waxaadna muuqanaysaa sida aan ka dhex aragno
magaalada khawda gaar ahaan marka soomaalida isugu imaadaan xafladaha inaad aad iyo aad aad ugu muuqato oo soomaalida ku nool magaalada khawda ay aad ku jecel yihiin. Marka maxaa kuu qorshe ah mustaqbalka soo socda fankaaga iyo waddanka Nederland gaar ahaan magaalada khawda? Maxamedow, horta waqti badan maan joogin imika waddankan Nederland. Imika adigu haddii aan qiyaaso waxaan joogaa sanad iyo badh baan u malaynayaa hadda. Marka intii hore dee waxaan iska ahaa nin waddanka ku cusub oo aan magaransaday, horta bureaucracy amba waajibaadkii saarnaa horta gudanayay baan ahaa. Imika ayaad moodaa anigii bulshadii Holland ku dhaqnayd amba waddanka Nederland inaanu dee haddun isbaranayno. Marka mustaqbalka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan jecelahay inaan dee fanka halkii kasii wado. Wixii aan hore magaranaysa aan kulahaa aan u luuskareeyay amba aan dayacay wax laga yaabay inaan imika adigu waxaan isleeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo dardar xoog leh bal aad ku soo biirisid fanka Soomaaliyeed insha Allah bismillah. Marka waxaa aad u soo wadaa Soomaalida fankaaga aadka u xiiseeya heeso aad iyo aad u fara badan oo ay la wada dhici doonaan mustaqbalka dhow? Haa, heesa igu dhan haddaan doonayaa heesa aad u badan baan hayaa oon lahaa. Marka kuwii hadda ayaan doonayaa bal inaan boordka dib uga tumo oo aan muuqaal iyo ku sameeyo iyo video clip insha Allah bismillah. Waa tahay ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqaysaa taageerayaashaada oo dhanka fanka ee aadkii aadka ku jecel oo aad leedahay ku bishaareysta mustaqbalka dhow? Waan idin soo wadaa haddii ay noqon lahayd heeso, haddii ay noqon lahayd barnaamijyo kale. Marka maxaa ayaa ugu dambeyntii ugu baaqaysaa taageerayaashaada fanka aadkii aadka u xiisay? Maxamed, waa su'aal horta meesha ku jirta oo muhiima. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasheeda inaan sanadkan imika aynu dabayaaqadiisa ku jirno aan soo habeeyo waxaygii sanadka soo socda Happy New Year-ka inaan heesihii oo wada duuban aan u soo bandhigo oo aan dadweynuhu si qurux badan ay u daawadaan insha Allah bismillah, oo aan u soo bandhigo oonan dadaalo oo taageerayaasheeda iyo dadka jecelba aan ka farxiyo ayaan aad iyo aad ugu horjoogayaa. Dabcan heesahaasi way ku jiri doonaan heeso oo muuqaal ah sida aan filayo? Inta hees aan lahaaba waxaan doonayaa adigu tirahaan waa heese aad u badan, inta aan ka gaadhi karo ugu yaraan ilaa 10 heesood ayaan imika jecelahay sanadkan awalkiisiina soo dejiyo. Waa tahay Fuad Muraase, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay dhegeystayaal saaxiibyaal. Intaasi waxaa inoogu eg wareysigii gaarka ahaa oo aan la yeelanay fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Fuad Muraase, oo isagu ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Nederland gaar ahaan magaalada Khawda oo uu fanaanku degan yahay. Istuudiyaha Radio Warsan ayuu nagu soo booqday, halkaas oo aan wareysi kula yeeshay.